مشرح مدح بنان إسلام أركان أنا وكهلا يا مجا عم مشرحين تم مدح بنان الديجان كصومالي ذا أي واحد هل كان قان مدايسن كوقا ذنبي جد سعد كدورش هذا مركي أن سلوجني النجا أو مشرحين تم مدح بنان أه إيوه حزبية ذا معارض كا إزيمة أونلف إيوه حزب الحرية إيوه سنان تأفب مركز عد مدايسن أنا وكهلا هنا ayaanu geedi socodkii markaan ka biyeediinay aanu go'aan ka qaadanay waxa kamid ah waxyaabaha aan ka biyeediinay koow waxa laga soo bilaabay diwaan gelinta musharrixiinta waqtigii loogu tala galay sidii maalinba maalin la isu wareejinayo marka afar cisho ka hadhay ayaa la gala aqabadii koobaad ee u horeysay geed socod ka soo khalqalay halkaas ahayd marka hadaan xisbiyadana anagu shan maalmood baan siinay waana qaanaa dictator sida loola dhaqmo soddon sano inuu soo haystay afarta sano ka horeysan ugu naasay sideetan sano Ethiopia nala jooga diktatori iyo leela geen mid lahoo turjumaana oo Ethiopia uu shaqeeyo oo la soo magacaabin baan haysan jiray marka sidii aan idin haysan ahay idaadaan waxba yeena shaarar kale noo soo gelinin dadka Soomaaliyeed 5 days badan siiyay hadeen doorashada kama qayb galeyno dowlad aad noo soo magacaabin deenta ma aqbali doono waa maasantiin marka xaalku maadaama sidaa yahay waxaan go'aansanay muddo shan cisho gudaheeda dhammaan waxyaabahan kaga hadalay guddiga doorashadu inuu go'aan degdeg ah ka soo saaro xal degdeg ahna ka keeno waysan ka ahayn kumana qancayno kumana galayno ma suuroobisa wax doorashada sida kuma galayno ilaa wax la qabto haddii dowladda federaalka iyo guddiga doorashada federaalka wax ka qabtaan oo arrinta ay saxan saxitaanku noqonayo gabi ahaanba kaasha soo baxay hadda la duwan galay in la kansalo in kaar hor la soo print gareeyo la keeno in gabi ahaanba guddiga doorashooyinka ee hadda la sheegayo in meesha laga saaro kuwa cusub la keeno oo dad cusub loo soo shaqaalaysiiyo mooye doorashada sidaa kuma dhici karto marka go'aankana uu cad yahay doorashadan oo ah tii lixaad aadna aan u sugaynay timidna isbeddel Ethiopia ka dhacay kadib aanan islahayn waa lagaga nasan doonaa tii hore yaa waxaad moodaa maanta inay u socoto hab xataa doorashooyinkii hore ayna u dhici jirin doorashooyinkii hore sanaadiiqda marka la soo buuxiyaa wixii la kharibi jiray laakiin meesha maanta waxaa ka dhacday waa dhihi karaa bililiqo ereygan baa la siin karaa kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar aan ku wareysanayo guddoomiyaha ururka ONLF ama Jooxo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Muude iyo guddoomiyaha guddiga doorashada ee xisbiga NFEB Sheekh Ibraahim Dheere labaduna ay ku sugan yihiin dalka Ethiopia magaalada Addis Ababa ama Finfinne aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh sida quruxda badan inooga aqbasheen ka soo qayb galka barnaamijka ku soo dhawaada labadiinaba Oromia Media Network. Waa mahadsantahay Daahir Wadab. Daahir aad baad mahadsantahay baahda Oromia Media Network waan aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Mar kale idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin baan idin leeyahay waqtigiina qaaliga aad na siiseen. daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan idinkuna waad mahadsan tihiin sida quruxda badan aad nala socotaan barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Daahir Mudeer dhanka farsamadana waxaa naga caawinayaa Mahdi bal iminka qodobadeena barnaamijka maanta ayaanu sii gudagalaynaa ugu horreyntii guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Muude bal aan ku weydiiyey waxaad inooga warantaa xaaladda guud oo dalka Ethiopia uu ku sugan yahay waqtigan adigoo koobaysid taad la socotaan dalka Ethiopia muddo 100 sano ka badan iyo dagaal iyo buuq ku jiray isbedelo badan baa ka dhacay kii waxaa u horreeyey isbedelkii ardaydii dhalinyaradii gudaha 63-dii waxaa ka dhashay inay xoog military uu la wareegay xukunkii 1974-tii isbedelkii labaadna wuxuu ahaa isbedelkii weynaa ee ka dhacay 1991-dii oo dadku aad u ahan weynaayeen oo TPLF la wareegtay markii daban meeshii ku dambeeyey kama sheekeynayno haddana isbedel cusub baa dhashay 2018-kii kaasoo ka dhashay kacdoonka shucuubta kala duwan Ethiopia ee wuxuu ahaa wejiyada badan lahaa muddada 30 sano u dambeeyey dagaalku ka socday kaana uu dhammaystiray kacdoonkii u badnaa dalka Oromia ka dhacay oo gabagabeeyey xukunka TPLF marka isbedel cusub iyo waxaa uu bilowday jawi cusub Ethiopia runtiina rajo aad u weyn iyo muxuu ahaa iyo waxaan la filayay iyo niyad sami aad u badan marka isbedelkii nooc ahaa ish ku caga dhigan doono ilaa hadda waa la isweydiinayaa laakiin maanta waxaa weeyaan Ethiopia meelo badan baa waxaa ka taagan dagaal meelo badan baa kala ra'yi duwanaan ka taagan tahay khilaaf siyaasadeed badan baa jira
marka wadan transition ku jira meesha waxa dhigan doonana waxa ka horan tahay hoggaamiyasha dalka xukuma xadalada siyaasiga waxa garadkii aqoonyahanka say u maareeyaan runtii fursad weyn baa jirta geeska afrika maanta adduunku adilla waxaad moodaa isbedelada ku socda marka shucuubta geeska afrika degan iyo khaasatan ethiopia ee kala duwan iyo hoggaamintooda iyo wax garadkooda maanta xil weyn baa saaran inay si maansan oo aqli ku salaysan yahay ay u wajahaan dhibaatooyinka ethiopia ka taagan mustaqbalka xalka laga gaari karo marka waa wadan isbedel ku jira runtii aan caga dhigan weli meel ku dambayn doonana weli waa la isweydiinayaa aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha ururka onlf ama jooxo cabdiraxmaan sheekh mahdi madde ee waxaan u malaynayaa sheekh ibraahim dheere inuu ka baxay ama qadka uunasan ku jirin bal waxaan filayaa inuu noo soo laabano uu soo laabtay isla su-aashaas ayaa rabaa sheekh ibraahim oo inaan adiguna aan ku weydiiyo maadaama aad ku sugan tahay dalka ethiopia gaar ahaana caasimada dalka ethiopia finfinne may maqashaa sheekh ibraahim oo may maqashaa bal maxaa ethiopia ka cusub oo ka socda bismillahi raxmaan raxiim ethiopia runtii siyaasi ahaan marxalo waxay maraysaa doorashadii la sugahayay wax konton berikeyr ay ka laaban tahay meelo badan oo sida gobolka soomaalida ah abaar adag baa ku dhufatay oo runtii hadda uun roobkii bilowday markii muslimiin lagaadana bil ramadaan baa lagu jiraayo waad iska garan kartaa xaalado kulligood marki laisu geygeeya waxa weeyaan duruuf lagu tilmaami karo runtii xaaladda siyaasadeed ee hadda ethiopia iyadoo doorashadii saa sheegin dadaer ka laaban tahay yaa waxaa soconaya dagaalo kala duwan gobollada kala duwan waxaa soconaya conflict qowmiyadaha u dhexeeya ay hadda u dambeysatii oromada iyo qowmiyada amxaarada maalmaha socotay maanta mudaaharaad ama shalay waad arkaysaan ujeeda gobolka amxaarada mudaaharaadyo aad waaweynoo ka dhacahay sidoo kale waxaa jira sheegasho badan oo xagga siyaasadda gobollada kala duwan iyadana ka jirta aba u horeeyo gobolka oromiya oo isagu waqti dheer hadda maraya haddana waxaa jiray sheegasho axzaabta siyaasiga ee deegaanka soomaalida oo annagii aanu ka mid nahay marka waxaa la dhihi karaa ethiopia duruufo dabiici ah oo adagna waa haystaan duruufo siyaasi ah oo ama qowmiyada u dhexeeya ama doorashada dhibka ka jira ha noqoto marka ethiopia waxaa la dhihi karaa marxalo waxay maraysaa ayna ahayn marxaladii u fiicnayd aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga doorashada ee xisbiga feb sheekh ibraahim dheere bal hadda si toos ayaanu barnaamijkeenna ayaanu sii gudagalaynaa guddoomiyaha ururka onlf sheekh cabdiraxmaan maade haddaad imaqlayso maxay tahay dhibaatooyinka idin soo gaaray oo aad ku xakiseen xanaanka geeddisocodka doorashada ololaha doorashada oo aad qabateen warsa xaafadeed aad ka dhantihiin ama aad ku midaysan tihiin dhammaan ama aan oran karo xisbi ee kasoo jeeda deegaanka soomaalida markii barnaamijyadan doorashada la bilaabay ee loo xilsaaray guddiga nebe ama guddiga doorashada ethiopia waxaa la dejiyey shuruuc baa la dejiyey waxaa la dejiyey xeerka xisbiyada iyo doorashada uu ku dhici doono oo xeer baarlamaanka uu ansixiyey bay ahayd waxaa la dejiyey anshaxa xisbiyada oo code of conduct dhammaan xisbiyadu ay saxeexeen waxaa la dejiyey directives kasoo baxaya nebe qaabka doorashada u dhacayso kaasay ahayd marka waxay kalsoonida keenay iyo nidaamkii ay u dejiyeen nebe in maaragtay doorasho xora dalka ay uga dhacdo arrinta ayada ahayd bilooga hore si fiican bay u bilaabatay intii ka horreysay waxaa weyaan marka meelihii muhiimka ah ee doorashada markii la gaaray doorashada saddex shay baa furo ah marka koowaad waa xulidda xildhibaanada marka labaad waa dadka codbixiyayaasha diiwaangelintooda ta saddexaadna waa maalinka codku dhacayo waa saddex furo oo muhiima oo doorasho walba adduunka lagu qiimeeyo standard bayna leedahay yani adduunka meel halbeeg bay leedahay adduunka ugu dhexeeya oo lagu yaqaano waxaa kow dhibaatada ku horreysa hoosha baxday markii xubnaha musharaxiinta la diiwaangelinayay in badan xisbiyada mucaaradka kala kulmeen meelo badan laga hor istaagay ilaa ay qasabtay in guddiga doorashooyinku annaga iyo xisbiyo badan ay adsaba lagu diiwaangeliyo oo deegaanadii soomaalida dadkoodii dalkooda ahaa inta dhibaato laga abuuro maamulka meesha ka jira ka abuuray halkan lagu noqotay in lagu diiwaangeliyo waxaan rajaynayna marka in isbedel uu yimaado maadaama khaladka u dhacay nebe inay ka faa'iidsato oo adduunka muxuu ahaa dowlad deegaanka soomaalidana waajibkeeda loo sheego islamarkaana la xakameeyo
نظامك مرك بحنتا دتك واتا وقمين سن ويا قفك عطك بحنية أيام ديسايد قريني قفك مستقبل كأمارك معاها عدة صواب حيسة مرك نظام كاس وحاري جيني النظام هو فين النقض وحنا لود جي دور قضب مرك كواد وحوها إن لقى هذا ترى كوبك نقولك سواني ذا لجيني محوها وقضها ديوان قريت عود بعياشة مرك الله هذا حياة دجان والبا نبي وحي أستيس دجان خاص ولجين دونه إن دجان نظاس عود أنت وقضها محوها بشرحين تل محوها عود بعياشة لقى ديوان قريني لجيو وقدم بيننا إن نظام كله بحنا نظام واضح وترانسبارنت وضدك ورد حياة وأي جوغان ورذي معارض كها وركي وحقوك هستي نابع وسراكي شادي محاوه ورياشو أي جوغان أو أي جوغان ضدك سيف السوساتي ورد بلشادة أي جوغان حلقة سمر كسي واضحة ضدك شعبك حق أولي وحق موادنك وحكمنا إن عدك سليبان كارو مضاحد اسمه دوران كارو مركا قفكستو موادنا إنو هيلي كارو سيشار عياسوان ديوات الله مرين شروده بوحية للديوان قلنك رسي شرع وبيانا نسيب درو عيدا ولي أن نبعين أقبلين ذاتك وكيل لدى حزبية لها ماشي تنجي لها عيدا أن لو سوق بنت ركوبكي عيدا أن لو شيقين قوبه عيدا أن ماشي أن أين لحين يوار قده لغاذي ولقيه وحاد عاي مركب مامولكي دقانك من لغب الله بتولو إلا قبل إنه هجا قريان أما أفضوبان محوها قلبكي ديوان قلين تمشارعين تا معليه ربا عد بحياشو halkaasoo ay siyaabo kala duwan u isticmaaleen meelaha qaar mucaarad kale diideen meelaha qaar been bay u sheegeen waxa ay raadeen urrada mucaaradka dib baa diwaan gelin doona dadkooda kuwana la hormarinaya meelaha qaarna deemel yaani waxa dadkii kala qaybeen meelaha islaahayeen ama qaraabadeena u badan ama dadka mushariinta waliba wasiirada u badnaa iyo maaha maamulada deegaanada ee gobolada iyo degmooyinka yaani segregation baysan dadna way xanniben dadna way u galaadeen waxa ay kala sameeyeen in فرود لا سمين لحظة وقار بضن قريها لوس وبوحية وضمبين وحي سمين إن حبنيه تدكي استيوان قلي قار ككمدها إن كأور ريان كارك استيوان قلي انتو عيقوا هايستان وحي كرو سمين تدكي كتون سيين وإن كير عفصان إن يوديدان إن ورقاده عن شعب ذي سنين إسيان أما هديك لو ورقاده ومحوها عن مقع لهين مركب وحام موقتي أو صواب بحضي دمان قبي أهان بدل كوائدل نظام قرشيسان والدوني إن لو خلدو dadka diwaan la diwaan gelinaya taas oo Britain loo isticmaal doona in muxuu aha markay codbixintu gaadho dad khaas ah codkay bixinta kalaan halka marka waxay noqotay daarin la aqbali karin doorashada waxa salo ah inuu qofka muwaadiniga xor u yahay in la diwaan galka codkiisa bixin karo dawladda Ethiopia waxay idin ogolaatay inaad dalka dib ugu laabataan si nabadgelyo ah qoriga aad dhigtaan dadkiina dhex gashaan ee doorashada iyo ololaha doorashada iyo xafiisadina aad furataan maxay tahay sababta ee hadda dawladda deegaanka Soomaalida ama sideedaba dawladda Ethiopia idinkoo si xor ah idinkoo si nabadgelyo ah doorashadiina awadataan sababta caqabad ama culays kale idin saaray cabsida ay qabaan maxay tahay waxaan dareensanahay in ay kalsooni ku qabaan shacabka Soomaaliyeed haddii kalsooni ku qabaan yaani waa cabsi kama in qabeen in dadka ay u furaan codka waxay ogeyeen kalsooni ay shacabka Soomaaliyeed ku qabin mid labaadna ma xurmeeyeen shacabka shaabkan dibaato badan buu Soomaali xaq u leeyahay in la xurmeeyo oo si xor ah madaxaysa u doorto marka waa yaani ihaana shacabka Soomaaliyeed ku sameeyaan waa nidaamka hore ayaa wali gacanta ku haya meelo badan fikirka hore nagu yaala fikirka hore aha shacabka inay mar walba dowladaha dib u dhaca waxa sal u ah dawladdu waxay u haystaa shacabka inay ayadu leedahay laakiin xaqadu waxa weeye dawladda shacabka ayaa dawladda iska leh ayaga go'aamiya dantooda inay ka shaqeeyaan oo geeyaan marka dhaqanka shacabka in la leeyahay ayaa wali sii socda mentality khaldana waa shacabka oo xil rabo in lagu muqoonin karo shacabkuna way ogeyeen dibkii ku dhacay way ogeyeen cidda muddadii laba sano u dambeysay wixii dhacay wixii la qabtay oo la riwaadada la tijaabiyo wixiina la ogeyeen marka kalsooni darro ay ku qabaan in shacabka ugu kalsoonaadaan baa arinta ku kalliftay inkasta oo admiralku uu ka jawaabay dawlad deegaanka Soomaalidu arintaasi ma idin kala hadleen oo si xal loo helo waxaad ka cabanayseen walaal horta dowlad deegaanka Soomaalida hadda halkan ugu maanaan iskala bilaabine saddexdii sano ee hadda ay jirtay waxaan nahay xisaabta mucaaradka waxaan ka codsanaynay in aan sameyno wax common ama wax maxallada ahdi deegaameed aanu waxyaabo guud oo ku mideysanahay ay jirto oo qowmiyaddu ay ku mideysantahay mucaarad iyo muhaafidba muddada iyada waxba waan kaga guuleysan waynay in ay fadhiyadii markii la qabtay ay imaan waayaan in wax la siyaasaxii waayo ila markii dambe ay ku dhamaatay wax la aan ama natiijo la aan
sida darteed marka dawladda deegaanku way ignore gareysay wax kasta oo la soo qaadno hadda marka xaaladan timid runtii anagu waan dadaalay dhinac ayaga xiriir badan ma sameeyney maana ku guuleysanin inay xataa nala hadlaan haddana waxaan tagnay xafiiska neebe ee jigjiga ee gudoomiyihiisa anuu waxaan ka mid ahaa dadkii shaqsi ahaan ula fadhiistay yidhi warada sidani waa sidee runtii duruufo waxba noo sheegtayba uuna waxba qaban karaynin maaragtay waxba gacanta ugu jirin uu ka fakarayo xataa siduu xilka isaga dhiibi lahaa yacni meesha waxaan ogaanay markii lasoo ururiyo awooddii neebe ama guddiga doorashada ee deegaanku si u dhammaa wuxuu gacanta u galay maamulkii deegaanka soomaalida oo xisbigan ishaynaya sanduuqii waxaa wada laga soo bilaabo wasiir wasiir ku-xigeenno guddoomiye degmayaal guddoomiye gobol hogaamo lagu leeyahy hogaanka xisbiga ama hogaanka amniga ilaa guddoomiyaha qabaleega marka saddex wiil oo iyaga kililka shaqaale ka ah oo qaanuunku xataa uuna ogolayn baa loo xidhi shaatigii neebe markaasaa la dhihi fadhiiso waxaayo waxaana yeel oo amarka naga ku shaqee marka markaan ogaanay dowladdii kililkuna inayna nala hadlaynin markaan ogaanay in xafiiskii neebe uga furnaa jigjiga uu marahayo meel uu waxba gacantiisa ka baxay oo xataa ka fakarahayo suu xilka isaga dhiibi lahaa markaa kadib baan go'aansanay inaan federaalka aan maaragtay la hadalo ama aan qabanno go'aankan hadda shirka jaraa'id aan go'aamada ka soo saaray adaan kusoo qabanayaa sheekh cabdiraxmaan oo su-aalo badan ayaa weydiiyey admiralka ama guddoomiyaha ururka onlf adaan kusoo noqonayaa sheekh ibraahim dheerey sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu wuxuu yidhi cabsida ay ka qabaan ama kalsooni darrada ay ka qabaan bulshada soomaaliyeed inaynasan doorashada ka cabsi qabaan amaana kalsooni aan ku qabin darteed ayaa sidaa u sameynayaan iyo ahaana shacabka ayuu yidhi arrintaasi adigu ma ku raacsan tahay waa ku raacsanaa si guddoomiyuhu sheegay runtii xalkan waxay u qaateen deboobka ma ahaana cid rabtaa ma jiro raggu waa raggii un waa raggii e b r f waa raggii t b l f waa xisbigu waa kii oo magacun baa laga bedelay dadku waa kii sidaa darteed shacabkana ina soddonkii sanee tagtay dee wixii lasoo mariyay waad ogeyd marka shacabku wuxuu maskaxda ku hayaa soddonkaa sano dhibkii loo geystay hadda markuu isbeddelku dhacay ee islahaayeen waxba idiin soo kordhina dacaawo magaalada caasimada ahayd oo jigjiga abaabiya la-aana laydku laga yaabo inuu maalintii habeenkii intaasoo jeer go-o gobolka hadda on magaalo afdheer usbuucii hadda tagay nin baa on u dhintay kow oo la wada og yahay oo lasoo dhigay media magaciisu saddexan lahayo waa intaan la ogeyna dee waabaa jiraanba marka shacab taariikhdii hore soddonka sano ahna taariikhdoodii garanaya maanta intay yimaadeenna uu on loo dhimanayo wax marka rasiida oy ku leeyihiin ma jiro sidaa darteed halka xalay u furan waa inay waxboobaan haddii kale haddii sanduuq xalaala la dhigo way og yihiin inay iska tegayaan aad baad u mahadsan tahay guddoomiye cabdiraxmaan sheekh mahdi adaan kusoo laabanaya waxaad tagteen kadib markaad halkaas aad ka quusateen waxaad tagteen adisababa adisababa sababta u tagteen maxay tahay saad la socoto waxaan u gudbinay dacwad rasmi ah hay-adda doorashada ethoobiya neebe loo yaqaano marka maalinka ku xigayba neebe way ka jawaabtay waxay tiri waxaan doonaynaa in mas-uuliyiinta ururada ee dhibka sheeganaya noo yimaadaan ay keenaan sababta go-aankaas adag ay u gaareen marka maalinka hore anagu waa dee xarunteenu waa jigjiga weeye waqti gaabanna way noosoo sheegeen marka waxaan codsanay in hal maalin dib loo dhigo saasay ugu dhigan dhib shalay baad inaan tagno marka maanta saasaan u nimid marka waxay ahayd in la hor dhigo amarkhaatiyadii cadeymiyaan haynay sababaha nagu kalifa go-aanka adag iyo wixii dhacay marka saasay yaan u nimid oo arrintaas xagga neebe yeridda xagga neebe ka timid codsi xaggooda ka yimid inaan xisbiyada la kulmaan aad baad u mahadsan bal su-aal kale intaanaad sii gudagelin mawduucaad u tagteen iyo waxaad ka wada hadasheen sida hadda daraad shir jaraa'id ama war saxaafadeedka ay qabteen ururada axzaabta mucaaradka deegaanka soomaalida ka jiraan waxaad u malaynaysaa inay mideysan yihiin ma xaaladda adag baa idin midaysay mise awl baa war iskaga hayseen midaynta waxaa keena waxyaaba qaarkoodna waa naga dhaxeeyaan waxyaaba qaarkoodna waa ku tartamaynaa waxaa naga dhaxeeya in deegaanka soomaalida iyo gudaha ethoobiya ka dhacdo doorasho xora oo shacabka codkooda ay dhiibtaan cid walba oo danaynaysa mustaqbalka iyo ayaha dadka taa way ka wada wadaagaan midda labaad waxaa weeye sideedaba waxay ku dhisan tahay bini aadamku civilityga ama wax ilbaxnimada la yidhahdo waxaa weeye
wixii wanaagan waa iska kaashadaa wixii kale oo differencesna si waxa lagu xalliyaa wada hadal iyo noocaas kale annagu laakiin xisbiyada dhammaantood waxa naga dhaxay waxa weeyaan shirar hore jiray aan ku galnay gobolka isfahan baa jiray inaan maaragtay waxa dhaqan fiican ku wada dhaqmayno in la isxurmeynayo si xor oo xalaala in loo tartamayo waxaa jiray baaq aan soo wada saarnay iyo ahdi aan wada galnay lixda xisbi ee p b un baa naga dhuumatay mawinteena kale xisbiyadii qaarkii la aqoonsaday kuwa kaleba heshiis horaa jiray in maaragtay waxyaabaha aas-aas u ah yani in dalkeena nabad u ahaado in muxuu ahaa dalkeena si doorasho hore ka dhacdo in maamul wadaag u yimaado intaas afgarad guud baa jiray marka heshiiskii hore ayaan ku salaysan tahay daba socota arrintan iyo iyadoo isku sii nabota kore hadda yani waxaa isku sii nabota kore xisbiga xukunka hayay oo ka faa'iideysanaya awooddii shacabka dhaqaalihii shacabka iyo muxuu ahaa adeegyadii shacabka ayaa yani si ku takrifalkaas marka waa ina wada saamaysay taasaa keentay inaan iskaashanno afkaaran ku kala duwanna way jiraan siyaasiyan laakiin waxaa naga dhaxaya in si dimuqraadiya shacabka soomaalida iyo shacabka guud etoobiya ay muxuu ahaa ay dalkooda u maamushaan taasaa naga wada dhexaysa across the board ma u malaynaysaa isla markaasi midnimadiinna iyo idinkoo isku duuban markaad aad go-aankaas aad qaateen inay pressure ama cadaadis ay saarayso xukuumadda deegaanka soomaalida ma u malaynaysaa midnimada aad qabtaan wallaahi waxaa weeye de midnimadu sidaadaba waa awood weeye deegaanka soomaalida keliya maaha guud ahaanba maxaa dowladda federaalku way ka fiirsanaysaa waayo annagu waxaa nahay degaan deegaanka maanta etoobiya ugu nabadgeliya badan wey yaa nahay degaan yani muxuu aha ugu xasiloon degaan ballaaran oo markii etoobiya saddex loo qeybiya mid ka mida weye dhul ahaan waa degaan xadadka u waaweyn ee ugu buuqa badan daris la ah waa degaan dhaqaalo badan iyo muxuu khayraad badan ku jiro marka degaankaas inuu nabad ahaado danta guud baa ku jirta cid kastoo khusayso marka inay tixgeliyaan annaga cabashadeena weliba si asluubaysan oo nabadgelyaan usoo gudbinayno waxaan u haysanaa inay taa laga maarmaan waana rajaynaynaa inay aad u tixgeliyaan aad baad u mahadsantaa heer federaal iyo heer degaan labadaba okay waa xagaag sheekh cabdiraxmaan sheekh ibraahim may maqashaa qadkaaga waa waana maqashaa okay bal intaan arrimahan aan u gudbin adisaaba iyo wixii aad la kulanteen haddii aad fiiriso baaxadda dhulka soomaalida ama tirada shacabka soomaalida iyo ururka mucaaradka ama ururada ka jira deegaanka ma isleedahay waa loo baahan yahay ururadaas oo dhan maadaama ururka onlf urur oo caan oo muddo afartan sano oo deegaankaas laga yaqaanana uu jiro ururkiinana uu jiro ururadan way farabateen ma la oran karaa maxaa loogu baahanyaaabadan hadda waxaan isleeyahay tiro macquula weeye hadda waa saddex xisbiba isugu soo urursatay annaga hadda xisbiga innagana oo feeb ilaa lix urur baa ku midowday oo yaryaraayo markii hore kale socday marka hadda saddex xisbiin weeye onlf sinaanta iyo xoriyadiiyo sinaanta oo xisbiga iyaga feeb iyo b p marka waxaan isleeyahay hadda gobolka soomaalida saddex xisbi uu qaadaa laakiin markii hore toddoba sideed xisbi baan ahay inoo kala socdaa marka waa macquul bay ila tahay hadda aad baad u mahadsantahay isla adiga ayaan kuu soo noqonayaa mawduucin ayaan dib ugu soo laabanaynaa sheekh ibraahinow waxaa tagteen magaalada addis ababa addis ababa ma dhammaantiina ama axsaabta mucaaradka shirka ay qabtaan shirka aad ku qabateen digdiga miyaad wada tagteen mise dhowr xisbi mise labadiina ayaa tagtay yaa tegay saddex xisbi unbaan ku qabanay iyo wax la yidhaahdo xubnaha ama isbahaysiga xubnaha madaxa banaan buu ahaa ayaan ku qabanay jigjiga shirka jaraa'id haddana waxaa ku nimid inta yadii halkan addis ababa xafiiska ama headquaterka nebe marka waan u dhannayn inta yadii bayaanka soo saartay waxba nagama maqnay waa xagaag marka sheekh ibraahimow martiqaad baa laidiin fidiyey martiqaadkaas laidiin fidiyey idinkuna diyaarad baa soo raacdeen oo teel baa degteen oo qarashkaasi ma cidda idin soo martiqaaday ma bixisay mise waa jeebkiina qarashka anaga iska bixinay dhalagama bixin waa xagaag waxaan hadda dib aan ugu soo laabanayaa doctor mahdi marka aad timaadeen magaalada addis ababa ugu horreyntii yaa idin qaabilay addis ababa markaan nimid waxaana qaabilay guddi gaara uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda doorashada etoobiya nabe mer wobishad in la yihaahdo iyo qeyb ka mid a guddigii boorkii iyo halwadeenka guddiga doorashada oo ah guddi khaasa loo xilsaaray inayna dhegaystaan cabashooyinkeenna dokument gareeyaan markhaatiyadeenna markaa kadib ay boorka ula noqdaan
marka gudigaas aan qaabilay oo ka koobnaa 4 xubnood. Okay, Sheikh Ibrahim oo balseeb gudagalo marka aad soo fariisateen ee gudiga ee doorashada Ethiopia iyo idinkoo wafdiga ka socda ama ururada mucaaradka ka socda deegaanka Soomaalida adigoo bulshada ku daawanayso u iftiiminayso wixii idin dhaxmaray iyo sida wax u dhaceen bal xaaladda guud oo ee bulshada ku daawanayso u iftiimin. Runtii xafiiska NEPA headquarterka ama xafiis madaxeedkeeda Addis Ababa fadhiga ka dhacay fadhiga waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka ama gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada wuxuuna yiri soo dhawaada fadhigan waxaanu qabanay inaan dhegaysano dhibkiinii aad shirka jiraa ka qabateen hadalkii annaga la wareegnay qoraal aan wadaan Dr. Mahdi baa jeediyey ereyganagii ama wixii aan dhawr rabnay saddexda xisbina sheegno qoraal aan hore usoo diyaarinay meesha ka akhriyey dhibkii dhacay buu sheegay sidoo kale wuxuu fayl dhan oo waxaan wadnay waxa aan sheegayno maadi junaid ali bin maqrisa si wanaagsan ha mismaadi kaalmaa okay si wada hadda si wada sheekh ibraahim waxa aan sheegayno oo qoraal amarkan bixinay haddana waxa ku lifaaqnaa wax aad u fara badan oo sawirro ah oo xaqiiqbiyadii dhacay ah haday tahay kaararkii oo lagu cayaarayo oo qofba 100 meel u qaadanayo oo xataa gacanta ku wiiwatay ka baxay oo shacabka gacanta u galaya haday tahay qofkii qaatay oo markuu ka soo baxo meesha laga qabsanayo laga qaadanayo filin oo toos oo live oo duuban haday tahay marka qofku la galahayo la leeyahay yaa taageersan tahay haddii ururada taageersan tahay laguma siinayo sanduuqyadii iyo wixii oo xaafada la iskaba dhiganayo xataa meelihii station police kii laga soo baxay xaafada lagu xidhanayo waxaan keenay dad maaragtay dib loo geysanayo intaas oo sawir oo kala duwan waxaan keenay xataa qoraal neebo qof kamid ah oo xagga u joogay markuu arkay uu iska dhiibay xilkii oo qoraal dheer oo soo qoray baan iyadana keenay marka waxaanu qadinay ama aan dhiibnay fayl qoraal ah iyo fayl qoraalkaas waxaan sheegayna oo makhraatigi ah intaa markaan dhammaynay kadib yaa waxaa hadalkii la wareegay qaybtii neebe waxayna na dhaheen maxaad xal u aragtaan marka waxaan dhiibnay qodobadii waanu imaanaynaa waxa ay isdhahdeen waxaan u gudbayaa guddoomiyaha ONLF sheekh cabdiraxmaan ow doctor cabdiraxmaan wuu caddeeyey sheekh ibraahim wixii aad ka wada hadasheen laakiin haddii aan 1 iyo 2 aan idhaahno qodobka ugu muhiimsan oo aad hor dhigteen 1 iyo 2 iyo 3 wax ugu culus ama ugu muhiimsan bal adiguna bulshada mar labaad la wadaag waxaad hor dhigteen guddiga doorashada Ethiopia markaad isla fariisateen shirka markuu bilowday waxaan u maleynayaa nama maqlayo may maqashaa cabdiraxmaan ow mahdi may maqashaa hadda ha si fiican baan kuu maqlaa su-aashay dama su-aashaadu waxay ahayd maxaa saddexda qodob ee ugu muhiimsan aad hor dhigteen nebe nuxurku saas soo maahin waa sidaa waxa weeye horta 9 qodob baan usoo gudbinay 9 qodob ayaan usoo gudbinay laakiin nuxurka u weyn wuxuu ahaa 1 waraaqihii baxay in la kansal gareeyo oo aanay shaqaynayn sababta waxay noqdeen waraaqo badankooda la xaday oo la urursaday tan 2aad waxay ahayd in muxuu ahaa barnaamijka cusub ee dadka lagu diiwaangelinayay inuu noqdo barnaamij loo wada dhan yahay oo transparent ah oo ay joogaan hay-adaha ay khuseeso idin sida xisbiyada mucaaradka ah neebe muxuu ahaa ururada bulshada iyo wariyayaasha inay joogaan si loo xaqiijiyo in si transparent oo dadka u dhexaysa loo qeybiyo waraaqahaas oo cid walba xaq u leh inay doorashada codka dhiibato la helo tan 2aad waxay ahayd dhibaatooyinka dhacay si aanay usoo noqon in guddi la saaro madax bannaan ciddii waxaa ka mas-uulka ahayd iyo sababaha keenayna in tallaabo laga qaado waayo waxa waa crime weye in yacni wax national oo umadeed in saa loogu ciyaaro waa dembi qaran weye marka waxaan codsanayaa arrinta ayadana inaan laga dhigin waxa inta hoos la geliya iska dhammaado laakiin baaris dhaba lagu sameeyo oo cid mas-uuliyaddeeda inay qaadato waxa ugu asaaska ugu daran 3aas uu ahaa yani in warqadaha la bedelo nidaamka processka suu dhacayna la bedelo dadkii waxaan ka dambeeyeyna tallaabo laga qaado 3 qodob baa ugu muhiimsanaa laakiin 9 qodob waxaan u gudbinay waa xagaag sheekh ibraahim oo may maqashaa
يا إبراهيم وقت قاعد إسلق قادتين قلت قد دورشة إثيوبيا ما مالين با ما دور ساعدات با وانت انت اللي قاعد وقت قاعد كله مسين أما أتكوّل هذا الشيء مدك لي عدة إذا قابي شيء مدح قصة ريو قلت قد يجان كا سوري قلت قد دورشة إثيوبيا برتقال من أكثر قبل اللي يرادو ما يسرقتين ما waxaan qabilay ku xigeenkeedii Mr. Obisha la yiraahdo marka iyadu way maqnayd ninkaas aan qabilay muddaduna haddii muddo saacad ah ay maalmo ma ahayn wax kale ma ahayn muddo shaqo xafiiseed aan baahayd oo saacad ah oo gelin ka hor ah Sheikh Abdurrahman Dr. Abdurrahman Maade may maqasha si fiican ma ku qanacsantihiin gudigaas idin qaabilay dad badan bay waxay leeyihiin taageerayaashina ma bulshada Soomaaliyeed maxaa loo qaabili waayay gabadhii ugu sareysay maxay u qaabili wayday gudoomiye ku xigeen qofka ku xigeenka maxuu qaabilay dad baa su'aalahaas ay qabaan idinku ma ku qanacsantihiin mise waa isku mid ma leedihiin aan horta hal wadan kan qaabilay waa dadkii ugu sareeyay ee gudboorka aan gudoomiye iyo gudoomiyeen kuna waa isku awood weeyay waxaa gudoomiyuhu halka yaaba in gudoomiyuhu ay ku qabilo gudoomiyuhu ku qabilay bay la mid tahay waa sida urrada way waa sida dawladaha way marka anaga muhiim ma aha yani in gabadhu ay naqaabisho kaliya waxa way dad mathali kara nabe ma naqaabila dadki meesha fadhiyo waxa ay dad mathali kara nabe waa ay waxa ahaayeen dadka gudiga saddex xubnood ka jirta boorka waa sidaas way saddex ba kaga jirtay iyo xogayntii marka waxa weeyaan waa gudiga maystaran oo aan ku kalsoonahay warkeena sayeyay doonaa iyaga oo taara laakiin macnaa inay gaadhay hay'adda doorashooyinka waxaan meeshii u sareysay bay gaadhay marka waxaan u aragnaa inay aad suuq qaameen kulanka inala kulmeen waagaag aan Sheikh Ibrahimo la kulankaasi ma ku qanacsantihiin ma ku faraxsantihiin runtii marka laga fiiriyo waqti ay kaga soo jawaabeen iyo mustawaana lagu qaabilay intaba waa ku qanacsanahay jawaabtu waa meesheeda laakiin waxaan rabaa inaan dhaho maalintan hadalay maalintii ku xigtay wayna soo wacayn waliba maalinta ayna soo wacayn bay dhahayn fadhiguba ha dhaco anaga aan maalinta ma iman ka reebri oo kala aan looga dhigo marka degdeg ay uga soo jawaabeen markaan fiirino mustawaana lagu qaabilay oo de meesha u sareysay ilaa qofka ku xigeenkii qofka sareeyay waa isku mid markaan fiirino meesha fadhigu ka dhacay oo headquarter-ka markaan fiirino ilaa nala ma dhihin jigjiga qofka noo jooga la kulmo nala ma dhihin xataa ilaa jigjiga wakiil baa u joogay inta markaan isu geeyo waqtiga aan wada fadhiineyna la siiyeyna aan fiirino waxaan isleenahay waa sidii loo baahnaaba naloo qaabilay waana ku qanacsanahay waa hagaag Dr. Abdurrahmanow gabadhaas ama gudigaas waad saragteen dadka qaar waxay qabaan tuhun Ethiopia maadaama idinkana go'aan aad qaadateen mucaaradka waa weyn oo dalkan Ethiopia laga yaqaan especially aad ururkiina uu yahay in aad haddii jawaab la idin sii waayo inaad xakisaan doorashada Ethiopiana ay ku tahay ceeb weyn si Ethiopia ceebtaas meel ay uga gabato darteed in ama xaaladiina la dajiyo maal idin soo wacay mise dhabtii bay waxay doonayaan su'aashin inay idinkaga jawaabaan oo dhibaatada ama codsiga aad u gudbisateen inay kaararkaas ay kansalaan oo wax kale ay keenaan maxay idin la tahay markaad dib isku soo laabateen idinku horta marka koowaad track record-ka wixii hore u dhacay markaan ku salayno cabashada waa cabashadii labaad iyo cabashadii hore waxay ahayd qaabkii loo maamulay xildhibaanada musharaxiinta ahaa dhammaan ururadeena way ka jawaabeen waxay ogolaadeen inaad sabab intii ka maqnaa diiwaangeliyo xataa xubnihii independent-ka ahaa ee madax bannaanaa ee la hor istaagay way ogolaatay inuu diiwaangeliyo marka taa waa talaabo positive ah marka inay hadda dirgoon qaabilaan oo inala hadlaan waa talaabo positive ah laakiin go'aanku wuxuu noqon doonaa waa arrin kale weysu mudane Ibrahim sheegay waxa weeye go'aankaas ayaa go'aamin doona qaabkay noqonayso annaguna urranahay iskama nihin shakhsiyaad ama qolo dhexe ama guddi fulinma nihin urra bulshaana urra shacabi baana shacabkeenna iyo annagu wixii ka soo baxa natiijada waan wadaagaynaa go'aankuna wuxuu noqon doonaa wixii la wada qaato yacni go'aan madaxda oo la fahmo madaxda oo feeb soomaali ama madaxda oo zeema soomaali sameynaysa maaha waa ku noqon doonaa go'aan shacab keenan u bandhigno hadii ay noqoto midna in nidaamka faasidka ay khaldamay ee aan sharciga ahayn la yiraahdo ilaa ilaa uu soconayo waxa dadkan hor dhigayna waxa xalaa yani shacab keenan la tashanayna
وحلتشينا أخويان كينا وضياشينا وحقلتكينا هول وذين كحزبية الله تشينا عم حزبية ذا مشرعين تي ماذا حبنا ما الله تشينا مركب قرار وما ذنب كصوب حياة ماشي وعم غن ضربه لكن كله وحنا غنى سعون نظام كحتى وحود عين وحعضاني سئن دور شحر عن الدعين هذي نظام كالقصوى ذا كانوا عكيني هذي إن معرفت بحوها هذي باب هذي تهدي إني أنت أنا لو كم مشغول لهن خرج إنرجي دخل كوب عليه إنه حسك قلت أنا يقول استيل إذا عاد توبي عندي أنا كنصف أساس كذا شعب يتوبي يربعوت الله كل جن ما تعلم وحقك الشيخ برنامج كأننا وانو قبل نقول نهاي الشيخ عبد الرحمن وسوري الشيخ إبراهيم بل كل يلا وقذب كاتسكو أفجرتين أو شركة زي محاكاة صباح أو قذبة أتقول شيء سين أنا أحزاب تمية ها أحزاب تقولي مركز قبل برنامج شركة مركو بدون دم علي محاكو أنا وتكسر صارتين لبضة دينا أو كوكلا تكتين runtii fadhiga deesaan ku sheegnay wuxuu ahaa fadhi loogu talagalay in la dhageysto neeb qorsheheedu ma aheyn inay jawaab nasiiso mana aheyn inaan hadda aan aragti soo wada saarno fadhiga waxa lagu furay gudibaanahay ka socda neeb haba inay dib ka dhageystaan kadibna anaga neeb aan shirka galeyna kadibna waxaan idin sheegayna sida aanu wax u maareeyna amaano aragna markay shirku wuxuu ahaa shirki koobaad oo cabasho ah oo dhageysiga ee maahayn shirintu wada hadal dhacay oo isla gorfaynay layidhi aynu waxa ku heshiino marka waa mushkiladii baa la dhageystay kadibna iyaga dib isugu noqonaya ballanka kale soo qabtaan baa waxa laga yaabaa inay noqoto ama aragtida inay markay soo jeediyaan daan war marka mowqif anaga aan u sheegno kadib wax la soo saaro laakiin kani wuxuu ahaa dhageysiga waa xagaag dhageysigaas marka waa idin ballan qaadan si degdeg ah inaad kaga jawaabayaan ayaan filayaa soo sida ma ha ha Okay. Abdurrahman Made. Madam guddiga doorashada Ethiopia ay saragteen aad isfahanteen oo idin sheegeen inay jawaab idin siin doonaan waqti aan la garaneynin barnaamijki ahaa hanaanka geedi socodka ololaha doorashada aad xakiseen haddana dib ma u bilaabaysan mise reerki baad ka warsugeysan in kulliiba horta jawaabta qayb weyn bixiyeen way nala qayn qabileen way nala dhageysteen laakiin wali arintii dibkii dhacay uu taagan yahay marka doorashadu inay socoto inay socoto waxa ku arintahay jawaabta ay bixiyeen hadda sidii uu hakisan tahay ana xisbiya ahaan wali arintii way hakisan tahay in kulli xisbiyada dib aan soo noqon doonaa wali ma aan ka wada hadlin waxaan next step ku noqon doono laakiin ilaa hadda injunction ki aan go'aanki aan gaarnay ahaa ilaa muxuu ahaa laga jawaabo codsigayga arinti waan hakinay wali way taagantahay wali kala lagama bixin waa way taagantahay waa hakisan tahay waa xagaag inkastoo carabka uu ku dhuftay doctorku ama guddoomiyaha ururka ONLF sheekh ibraahin oo haddii guddiga doorashada Ethiopia cabashadiina hadda idinka dhageysteen oo hal iskaga aamusaan oo wax jawaab idin sii waayaan maxaa idin qorsheysan oo biiska idin saaran ama talaabada ku dhaqaaqaysaan maxay tahay ummadda soomaaliyeed waxay doonaysaa inay dhageysato sida guddoomiyuhu sheegay waxa weeyaan xaalad walba markay timaada ayaa jawaab laga bixinay anaga hawshan axsaab ahaan waan isla wadaagnaa ummadii shacabkuna waa nala wadaagaan jawaab hadda meel noo taala oo diyaara ma jirto taan wada fadhiisano oo anaga shacabkii axsaabti dib isugu laabano saan hadaba uga soo tashanay markii hawshan lagu sameeyay maana go'aanka iska qaadanay xisbi walba iyo taageerayaashiisu way soo tashadeen kadib axsaabti baa isu timid kadib bashir jiraad isugu yeernay kadib bay hawshan dhacday marka waxaan islaahay processkii un baan maraynaa anagu hadda jawaab kama hor dhacayno hadhow mowqifka aan qaadan doono laakiin wax walba markaas bay noqon doontaa jawaabta aanu neeba ka helno wax ku bisi doonaa insha Allah waa xagaag mowduucaan la kulanka guddiga doorashada Ethiopia halkaas ayaan uga baxaynaa barnaamij kale yar oo gaaban baan galeynaa guddoomiyaha ururka ONLF Abdurrahman Sheikh Mahdi Made waa marka ugu horeysaan u maleynaya oo fursadaan isku helay inaan iswareysano ama idaacaddan qaybka afka ingiriisiga mar waad samaysay ururkiina ONLF ahaan maxay tahay haddii idinka aad ku guuleysataan matalan hadday dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah hadday dhacdo oo aad ku guuleysataan oo aad ka guuleysataan maamulka jigjiga ama maamulka uu madax ka yahay mudane Mustafa Umar haddii aad ka guuleysataan muxuu yahay mashruuca aad u haysaan ummadiina aad hor dhigaysaan aan xukuumadihii hore ama maamulkii horeysan deegaankaas u keenin aan anaga hadaanahay oo aan laftiirar baan leenahay waxa uu horeeyay waxa weeye shacabka Soomaalida inay xaq u leeyihiin inay ismaamulaan
marka wax walba ismaamulka xoojinaya oo ismaamul daba ka dhigaya oo aan ismaamul magac u yala sidii waqtigii TPLF wa barnaamijka koowaad weey shacabku inay ismaamulaan dantooda ka tashadaan waxa anaga federaalka naga dhaxay oo muxuu aha inaan si yaani siman oo aan yaani shucubta Itoobiya oo kala la simanahay oo aan ta koornayn yaani waqt asaaska koowaad waa ay ka tashiga shacabka Soomaaliyeed weey guudaan shucubta Itoobiya oo waxa anagu ma dagaalamayna kaliya xaq shacabka Soomaaliyeed cid walba Itoobiya ku dulman waa xuquuqdooda waan raadinayna inay ayooda ka tashadaan shacabka shacab walba inuu xukumo luqadiisa dhaqaaliisa noloshiisa uu gacanta ku haysto waxa ka dhaxayna si siman loo wadaago waa barnaamijka koowaad weey in amniga dalkeena la sugo oo ciidanka qaranka ee dalka la xanaaneeyo oo hadda si uu si ka fiican la yeelo oo ay difaacaan xadadka dalka ayadoo khatar badan ay naga soo wajahayaan yaani xoog kale oo arrintii geeska Afrika khatar ku ah marka waa amniga dalkan in la xoojiyo laga maarmaan in maamul wanaagsan oo dhaqaalaha ummadda aan wadamo shisheeye guri uga dhisanayn shacabka muxuu ahaa baabaayay Soomaaliyeed xaqiisa siinaya waxaan nasiib darrada ee qarniga 21aad maanta aan joogno in qof Soomaali ah aanu dhinto in muxuu ahaa adduunka meel ay ka jirto malaha yaani waxa weyn waa yaani waa la awoodi karay miisaaniyadda shacabka maanta taala dalka Soomaalida waa la awoodi karay reer walba oo Soomaali ah in biyo la gaarsiiyo muddo 20 bari gudahooda ayadoo yaani ay biyo yaraanto ay ku ekaan 20 bari marka in adeega bulshada uu noqdo adeeg si dhab ah dadka Soomaalidu gaara ama han noqoto caafimaad ama han noqoto muxuu ahaayeen NBA ama han noqoto waxbarasho ama han noqoto wadooyin ama han noqoto ganacsigooda xor u noqdaan saad la socotaan wax kasta oo Soomaalidu ay ka ganacsato waa kontrabaan wey yaani magaalada dhagaxbuur iyo jijiga laba sharciba kala yaalla yaani wadankeena gudihiisa waxa xadad jiraan aan been khuraafaad oo ilaa waqtigii dhargiga la dhisan la bedelin annaga 180 ganacsigeena waxa ku xiran yahay Soomaaliya wax walba oo xagga qiimaha kontrabaan waa la dhacaa shacabka marka ana qabteen rabaniya saaran oo waligeed yani sidii nidaamkii ahaa yani martial law ee ilaa xilliga xayla salaasa socda ayaa saaran nidaamka in la bedelo dadkan ay noqdaan dad xor ah oo dalkooda nabad ugu noolo sida dadka kale Itoobiyaanka yani aan la tikoorin marka barnaamijkeenu uu ballaaran yahay dhulka Soomaaliyeed inaan ilaalino xuquuqdooda inaan sharaftooda ilaalino inaan khayraadkooda ilaalino wixii dadka la wadaagi karo madaxa kale la wadaagi karo si wadaagaan u la wadaagno wixii goonino aan anagu aan maamulno marka barnaamijka jabhadu uu ballaaran yahay political programkeeda laakiin muxurku waxaa ku soo ururay waxa weey dadka Soomaaliyeed inay yeeshaan xaq ay u leeyihiin inay ismaamulaan dantooda qabsadaan ummadaha kale ay la mid noqdaan oo aanay noqon ummad la haysto maareeyo oo occupation ah inay noqdaan ummad la siman shucubta kale Itoobiya iyo shucubta Geeska Afrika ummad sharaf loo taagan inay noqdaan taasa sal oo aniga siyaasadda joogay waan imaanayaa hal daqiiqo wax ka yar un baa hadana kugu soo noqonaya ma hubtaan oo hadii aad tiin ururka ONLF hadii xor iyo xalaal ee doorashada ay noqoto inaad guuleysanayso horta ma hubtaan mise shaki baa idin ka jira boqolkiiba boqol shacabkeena waan ku kalsoonahay hadii maanta doorasho xor ah oo xalaal ay dhacdo inaan majority helayno waan ku kalsoonahay waana asaasi wey taas ayada waxaan kale ku kalsoonahay shucuubta kale walaalaheena dariskeenana in wax badan isbeddel badan arki doonaan oo ay maaragtay wax weyn ka faa'iidi doonaan haddii aan la guuleysato laakiin waxa la idin leeyahay dadka idin dhaliilaa waxay leeyihiin ururka ONLF waxay istaraatiiji ama khabiir istaraatiiji ay ku yihiin dhanka dagaalka dhanka maamulka iyo waa laga fiican yahay maamulka jijiga ayaa ka fiican oo xukuumadda Itoobiya wax la qeybsaday haddii duurka ka yimaadeen weli dadka lama qabsanin arrintaasi maxaad ku jawaabaysaa annaga 30 sano dagaalkan ku jirnay deegaanada baadiyaha annaga maamuli jirnay xagga shariicada xagga waxa khilaafaadkooda xagga ilaalinta xoolaha iyo baadka iyo amaanka dadka marka dad hadda ku cusub maamul ma nihin waxa weyn 20 sano in ka badan baan deegaanada baadiyaha maamulaynay maamul waan naqaanaa aqoonyahan badan baan leenahay midda kale jabhadu ma aha ayadu waxay gooni u leedahay waa shacabka ka tikoorayso aqoonyahan badan oo boqolaal kun ayaa dalkeena ka soo baxay afxaariga bartay jaamacado ka baxay hay-adaha ka shaqeeya oo u baahan in dib loo dhiso moralka loo dhiso marka shacabka Soomaalida maanta awood buu leeyahay inuu qabsado marka ma aha oo kaliya inta jabhada dagaalamaysay anagu shacaban matalayna shacabka sana in baawar garaynayna dhalinyaradeena waxbaratay maa in baawar garaynayna shaqaalahani baawar garaynayna waxgaradkani baawar garaynayna macnihi ma aha inta go-aanka jabhada ku jirta waxba daridaysa inta kaloo shacabka Soomaaliyeed baan baawar garaynayna marka shacabka Soomaaliyeed waa ismaamuli karaan waa ku kalsoonahay aad baad u mahadsan tahay mudane gudoomiyaha jabhada horenta ogaadeenaya ogaadeen National Liberation Front Sheikh Ibrahim
barnaamijkeenana gabagaba ayuu marayaan u malaynayaa 10 daqiiqo gudahiisa ayaan sii afjaraynaa. Adiguna maadaama aad tahay urur siyaasadeed ee bulshada ama taageerayaashin idin daawanayso, si ay u fahmaan ama ay maqlaan mowduuca ama mashruuca aad u haysaan shacabkiina, haddii aad ku guulaysataan muxuu yahay bal u iftiimeen dadka aad u halgamaysaan, maxay tahay waxaad u haysaan mise wax dhab oo bulshada ay ku qanci karto ayaad u haysaan? Marka koowaad, waxaa muhiim ah in la fahmo Ethiopia siyaasadeeda laba gruuba loo kala fadhiya, gruub federalism iyo gruub antifederalism. Marka koowaad, anagu waxaan nahay dadka federalismka ama xisbiganagu wuxuu u ololeynayaa nidaamka federaalku inuu yahay nidaamka keliya ee Ethiopia lagu wada joogi karo. Wuu soo dhammaaday mashruucii la dhihi jiray oo Haile Selassie ku qeexay Ethiopia hal dowlo, hal luqo, hal diin, hal qowmiyad. Mashruuca dib looguma noqon karo. Mashruuca Milileg iyo Haile Selassie ma soo noqon karaan. Marka koowaad, waxaan u ordaynay waxa weeyaan federaalka qowmiyadaha ku dhisa, oo macnaheedu yahay degaan walba xuduud buu leeyahay, dad baa degan degaankanaga waxaa iskale dadka af Soomaaliga ku hadla, degaanka oromada waxaa iskale dadka af oromada ku hadla, way la degi karaan qowmiyadaha kale iyagoo ama ganacsi ama nolol samaynaya, laakiin xaqa siyaasiga lama wada leh. Gobolkanaga in anagu kasoo galo, anagu madax ka noqono, anagu baarlamaan ka noqono, taasaan anagu u howlgalaynaa. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa kala weyn dhulkayaga iyo dadkayaga. Marka sidaa darteed, haddii la yidhaahdo Ethiopia and net mashruucan la yidhaahdo la leeyahay meel walba wax walbana waa la wada leeyahay, wax walbana waa la isku furayaa, qowmiyadda keliya iyada iyo xoolaheeda iyo khayraadkeeda lagu qaadanayo waa annaga. Sidaa darteed, shacabkanaga waxaan u haynaa oon u dagaalamaynaa siyaasadda federaalka qowmiyadaha ku dhisan. Marka koowaad. Talabaad waxa weeyaan, anagu guud ahaan dadka Soomaalidu waa shucuubta reer miyiga oo xoolaleydaana dhibkana haystaay. Qofku hadduu 100 halaad leeyahay xuquuq kuma leh waddanka, laakiin hadduu beer yar iyo guri mandulaa meel ku leeyahay, xataa bangigu dayn buu siinayaa. Ninkii 100 halaad lahaa ama 100 sac lahaa ama intaas adigaa lahaa, wax uu dayn ku qaatay iyo wax xuquuqa uu waddanka ku leeyahay meel ku qorani ma jiro. Waxaan rabnaa inaan keenno mashruuc xoolo dhaqato reer miyi ah oo qofka 100 neef ay waddanka xaq ku siinayso, oo waddanka dayn kaga helayo, oo jeebkiisa lacag ku galayso, oo uu ku noolaanayo sida Ethiopia kale ee beer tale ama dhul kale lagu siinayo xuquuqda, inaan dadkanaga u abuurno mashruucaana intaan ogahay wax nooga horreeyey oo ama xisbiya ama dowla ma jiro runtii. Qodobka kale aan ku dadaalayna waxa weeyaan qowmiyadaha aan jaarka la nahay dagaaladana laga dhex abuuray inaan soo gabagabayno. Waad ogsoontahay TPLF waxay naga abuurtay dagaalo annaga iyo Oromiya, annaga iyo Cafar, xuduudaha dadkan lahayn oo dhan oon weliba isku dadka ahayn. Tii Oromiya alxamdulilah waxaan isleenahay waa xalisantay, laakiin hadda tii Cafar oo Tigreegu nagu sameeyeen oo degmooyin Soomaaliyeed waqtigooda ay Cafarka siiyeen oo maamulkii markaa joogay ka saxiixdeen baa maanta qaraxad aragtay sameeyey. Annaga iyo Cafarna waad ogtahay isku dad baaban nahay, xataa isku dhar baan xidhanaa, macawisaan wada qabnaa. Marka waxaan aaminsannahay inaan soo gabagabayno mashruucaas oo dowladdii naga horreysay inayna soo gabagabaynin, tan maanta joogtana ayna soo gabagabaynin. Anagu waxaan isleenahay iyadana xal baan u keenaynaa in dhammaan qowmiyadaha xuduudda degan iyo anagu intaan wada fadhiisano aanu xataa waxaan ka midoobi ka rakaba midoobno. Wax diidayaa ma jiro hadda deegaanka Soomaalida iyo Harar iyo Diridhabo iyo Cafar, intaba isku hal qowmiyad baan nahay, hal kelin inaan noqono wax naga hortaagan ma jiro. Inaan proposal noocaa a keenno wax loo diidayaa ma jiro. Hadda anagoo taagan geesiidaama ka go'day dhabuub, marka Ethiopia waana la isu tegi karaa, waana la kala go'i karaa. Shucuubtanada marka isku dhaqanka ee isku masaalixdaa in maanta qarax naga dhex dhaco oo wixii hore TPLF nooga dhex abuurtay maanta uu naga dhex jiro, dadka soo xisbiga xalka u hayaan nahay sidii loo soo gabagabayn lahaa. Waxaan ku khatimi lahaa khayraadka waddanka iyagu Ethiopia waxay noo soo diraysa intaan la gaarin, anaga khayraadkan haysanaa naga badan, xoolahanagii baa naga badan, shidaalkii baa naga badan, beertii baa naga badan, biyihii baa naga badan, caawana waa kaad arkaysa oo barna oon buu u dhimanayaa, barna gaajo u dhimanayaa. Budgetkii kale ee nooga imaanaya Ethiopiana waa dheeraad. Inaan mashruucaas soo gabagabayno 30 nala factirsaday iyadana xal baan u haynaa, waan isleeyahay. Marka shacabkayaga waxaan isleeyahay xal siyaasadeed iyo xal dhaqaale iyo xal bulsho iyo xal xuduudeed iyo xal wada noolaansho, intaaba waan u haynaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Hal su'aal baan noo dhiban, su'aashaas kadibna barnaamijkeena waanu sii gunaan doonaa. Haddii aad maqlayso gudoomiyey, adiga ayaan kuu soo noqonayaa. Isla ururkiina ayaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
هدي اسلا سؤاشي بان دب غلابان ايا اروكا اوان الاف او كو غوريستو مالاقا يابا انا كنتان بلشادة الصومالية لحد ايدا عدالت ايا سنان واحلا يرادو سببتنا واحي تاهي معمولة فربادان اي صومر ديگان كاسوا لغا عبان ايا عدالت لان با لغا عبان ايا سنان لان با لغا عبان ايا ايدين كو استراتيجينا انا بلشادة الصومالية اما بيلها الصومالية وادا ديگان او كاسو لن inaad ka dhigtaan ul iyo diirkeeda xaq iyo cadaalad iyo sinaan diyaar ma u tihiin ee dhinac kale waxa la idinku eedeeyaa ururka ONLF hal beel ayaa ugu badan magac gaar ayuu wata deegaanka Soomaalidana beelo fara badan oo Soomaali ayaa degan ma matalo arrimahaas oo dhan adigu aad ka jawaabaysid ee ciidaasi maxaad ugu jawaabaysaa wax qorsho ah اما فيوتشر دنبي مستقبل كدنبي ان اد مغع الصومالي اد كو بدلانيسان اورركينا واخ السيستم ادين كو جيره بل لبداسي سؤالود اسكو قوا اي كو جواب بلشده كو داوانيسو سي او قنعان ددك سؤالشا سي قبان اد بد ما سنت مدن ظاهر وحا ويان اورركن و هو ابورمي شعبك الصوماليين ايي سغارسي ان حقوق سو دخيو قبيل غوني او ما ابورمين digi suu daadiyay adduunku uga dagaalamay haddana wali sidii u taadin yahay ururkan waa urur Soomaaliyeed oo fikrad Soomaaliyeed ku dhashay dadka hoggaaminayna waa dad asaliyan Soomaali ah oo niyadooda qalbigooda ku ababay Soomaali xor ah marka hawleen marka koowaad yaani waxa beeniyay dacayadaha dadka danta gaar kale ee marba walaf laga sheego markii hadda ay bilaabato ololihii doorashada min liban ila 6 sano lagu soo dhaweeyay shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin waxaanu taaganahay waxaanu dhimanayno 23 sano ee dhibaatooyinka Soomaali ku dhacay cid kale oo hadlaysa anagu aha dhibaatooyada dhulkooda waxa dhibaatada lagu hayay oo soo taagnaa marka taayda waa iska falasi waxaan la leeyahay waa qabiil weey kan weey maaha magacan magac isariga weey ujeeddo laga lahaa ujeeddadu waxa ahayd laayay gumaysiga dalkan ee kala yaa ka dhashay asalkiisa bixiyay haddana waxa weeyaan ururku waagi 1994 ki fursada koowaad oo halay ee dawladdu dhisay ururka dhulka ogaan inuu bixiyo wuxuu yiri Soomaali state asaga bixiyay dawladda deegaanka Soomaaliyeed caalamka maanta taagan ee lagu shaqeynayo magac lagu shaqeynayo systemka Soomaaliga ee Soomaaliga wax lagu qorayo dawladdi u horeysay jabhadana dhistay haddii waagi aaminsanahay qabilnaa Soomaali waxaan ugu bixinay marka yaani example hore president baa jiray waxaan hore u sameeyay haddana kaasa sameyn doona ururkan urur Soomaali ah weey tan Soomaaliyeed buraadinaya أدي أيد واحد كشيء إذا كشكت أنا فعل كان أنا في روي المحان سمين إن محان مسنا محان سمين دونا أنا وقف كسر مالك أو ولال كان ويه هذا قبيل دونا نبدأ وغسيان غنينا محان محان ورسياسي وقلينا هذا قبيل دونا هم رينا يوم البرار بكرة شرير كيسو غاسون غنينا لكن ورسياسي أيد ما قبيل كمال السنت مركا وريه ويه تصنع سياسة دين ويه كوي انتهي قبيل سمين كلا قبيلنا وحرنا إسكنا في انتهي شعوب تكلوا ولا عليها ثلاثه حسين وحكي قبلنا رنا ارمي ارمانا سكنا ولا لو علينا افر برنا انا ارت حقي قارنا ايتوبيا ده كلمه كده تين امحاره حتى نغه فوق ادو ايديو نفتي ده ولي وانا انا جيت قبل بحر انا كده يعني دغان نبذات او دد كل مواهير دد ولا قبصوا وقعدت تفسير الموان وحنا من سنه يبان افريكانيزم وروح على ناي افريكا دوله يرك قيمه كما يعني دوله هل دوله افريكا الله بس مركه جلوبال بان هاي regional baan ahay local baan ahay marka qabiil meelaha iskana laga raadinayo ninka kuma shaqulaysan ugu daalay waa agaag een abdirahmaan oo fursad baan u maleeynaa maadka qadkin waa ku fiican yahay een 5 daqiiqo ka dhiman barnaamijka waa u jeeda aan ka faa'iideysto intaas su'aalaha aan ku weydiinay waa su'aalaha bulshadu ay qabaan ee koow idinka khilaafki idin dhex galay ma xalliseen khilaafki oo la dhex galay ma la xalliyay khilaafkaasi ma gacan saddexaad baa idin ku jirta misawa um khilaaf urur ka dhaxeeyay misawa khilaaf dhanka federaalka ama maamulka deegaanka Soomaalida idin kaaga yimid hadda khilaafkaasi xal ma loo helay labo heshiiska Ethiopia la gashayeen ma ka shalleeyeen marka aad fiirisay iska qabsiga iyo musiibooyinka ka dhacay Ethiopia iyo caqabadaha maanta idin haysto ma ka shalleeyeen mise wali waa ku faraxsanteen adigoo koobaysid oo hal daqiiqo ama laba daqiiqo arinta ay ugu jawaab sababti heshiiska aan u galnay wali way taagan tahay waxay ahayd shacabkeena in dhulkiisa nabad noqdo in dib u habeyn isku sameeyo in xuquuqdiisa helo marka kama mashleyn waxaan arnaa guul weyn aan ka gaarnay annagu heshiiska ma nagalay dawladda Ethiopia gabarna siiso in dhaqaalna la siiyo shakhsiyaadu ma dagaalamin maanta waxaan aaminsanahay anaga shacabkeena inaan isku xiranahay isfahmayno isku aragtinahay waana
درينك الشعب كثير يعني بينا هشيس كان قالوا نبتقولي جيس كافك الله يعبوره شعوب تدرس كائن استفهمنا مركب حنارنا هشيس قولوها وحاويان هدي توبي بوخنا عم وسخد عن تتك الصومالي ما أنت واحد كنا علانه كده جايين وفرصتنا أيوه هلا وحاويان نودي أي آن لفرصة دوي مركب كمس تكاس وحاوي كمش علينا إنه أكو أنت كوسا أصلا أورو أربعة مرو أورو فواز لا بني آدم وكلام بحنون يسعى الله يشوفه بكون ما حلقة قبل ويزدوينه يا أورو كأنه بوغ يربع كل شيء بوغ يسوعان ده معناه كحل النسي يعني نظام كأورو كقديم ما كيد ما نظام كأورو كبالو حلي برسيجر كحركة أورو كبالي استعمالي ما أنت أورو كوميديسية وأنا صعدة شخصيات أورو كقبح وحجرة دعاية بدل نبوريا ودوني أورو كأني واحد نافين لكن أورو كمان لف وحب ضم بصومالي وحاول جر اتفاقك على أساسه مركب وعوي غنا وحنا خلصوا سجدة وين وعوي غنا خريب وصعدة والحمد لله ما أنت النجوى نبغي نمارس نارته إنك أنت لكن وحاجرة تذكرك كتير سنين جري أما أمر هي أما ظروف كساكن تو أما ما لك هلا إنفلونس ولا أي شيء ستيل وحاول نقشيش وأوفرين هالباك وانسول وين إنه مسكوت إنه أنا مش كرده حال إنه ولا عليهم وهالج بدل ما صوره قالني مركب برايمري ومارن نارته إنه برايمري حرقنا إن حوق الله صارت دنت ومدة يين ومدة سيل لو كسب لها دون الحرة هنا شو يعني دنت هذا كشقين كرده عاد برضو ما زنت صابت أرنت هسي أنكو سو على ليه وبرنامج سكر عندك يدون قصيه ayaan kugu soo celiyay in isla hal baa dibantana oo aad iyo aad aan isleeyahay runtii bulshada Soomaaliyeed qalbigooda ay ku jirta in su'aashaasna waxay tahay ama asiyo Sheikh Ibrahim waxaan si buuxda galeena hal su'aal oo muhiim aan isleeyahay ayaan ku gunaanudayna barnaamijkeena bal intaan u gudbin gudoomiyay shalay mabda'ina wuxuu ahaa ay ka talinta shacabka Soomaaliyeed مبدا اسي اي كاتلينكات ما كان لابتين مس مبدا اساوليه اديسان اد اديكو كويس ان السور كيتوبي هو يقولي انا صوت او لابن انه ما قرنين يعني مبدا اور كان لو اساسي شعب كنا امين سن اي كاتشي شعب كسومالي هو مقدس مننا غرغرت كلامه قالين اد بعد ما سنتي السور كيتوبي انا اوقف عارف عالم كان اوقف اد بعد ما سنتي هل كان سؤال بانكو غبا غبينا برنامجينا شيخ ابراهيمو سده هداي عرفك كو دفتي دغالك كدخيا aan farta iyo Soomaalida dagaalka ka dhaxeeya oromad iyo amxaarada dagaalka ka dhaxeeya bani shanguulka iyo amxaarada dagaalka ka dhaxeeya matakal ama meela farabadan iyo khilaafka baahsan oo ka dhaxeeya oromada iyo xukuumadda Abi Ahmed arrimaha soo dhan marka isku koobtid maxaa xal u noqon kara waxa xal u noqon kara waxa hutu iyo tutsi oo islaamiyey halka uu noqday waxa xal u noqon kara Soomaaliya oo inta dagaal sokeeyay ka dhacay qabaylooyin isu leenaysa waxa halka uu noqday waxa weeyaan kaliya xurriyad iyo dimuqraadiyad Itoobiya damba oo xoog leh isugu haya waa chapter xirmay weey waa in ninka oromiga wuxuu rabo la weydiyo waa yaani nidaamka federalismka ee qowmiyadaha ku dhisan ee qoran oo la fuliyo weey xadka kaan ahayn ee loo maro oo dhan natiijada ka dhalatay waxay noqon doontaa qowmiyad haysata iyo jabhada samaysma iyo dhibaatooyin aan xal lahayn marka xalku waa dimuqraadiyad waa wax lagu wada qanacsan yahay qowmiyad walba luqadeeda iyo deegaankeeda iyo siyaasadeeda isku maamushaa markan soo koobo dastuurkii ay tigreegu intay qoreen ka been sheegeen ee ayna fulinin oo la fuliyo weeyo xalka Itoobiya qiimeynteeda دكتور عبد الرحمن ما حل انه كان كره دباتين كما جهوريل كسياسيه ايتوبيا كتاغن يو قودبدا انت او شيخ ابراهيم شيغانو كو افخسن حدنا هل قودب مهمه جيره ماشي شعوب ايتوبيا اولاد بدل ما كان دحك شيء ناشونال ديالوغ دبا او شنت لي سو شيغو لو ودا هادلو تاريخ دي هور ديباتو كانت ما لس لا ديغو لا اقون سدو كدي هوراي لوغ سودو قودب كو ادوي طلب انه حو شعوبته اني ايود كتشان حقوقهم هيستان اسمع مولان تنتظر قبضان وح كده حيانا لو هذا سيسمان وأنت كله وإلا سحرمية وحلو هذا قبضان أما هديك أنا وحوين إن قلقوا كنت لما تدي جريس ولا قد ما لما قاريه ما كوا ناشنال ديالوج إيرسبكت تو إيش نيشن حق أي ولا ذا إتس أون مارت سيلف تو سيلف ديترميشن إن إتس أون مارت رايت تو ذا فيدرال شير أوف ذا فيدرال جوفرمنت وأنت كله أول إن شعبك الصوماليات أما شعوبته أرومية أما شعوبته بني شانقول أما هالنقطة شعوبته أما هارضة أما هالنقطة شعوبته عفر أما قيم قومي ذا كفرد قولونا إدريمين للريح الحقرة يكتبتكو إسمين يهين
taas ka keenay kartaa in horumar siyaasadeed imid oo ah bulshada la gaar aadi aad ayaad u mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh daawadiyasheena qiimaha iyo qadarinta leh daawadiyasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo naga daawanaysa meel walba daafaha caalamka barnaamijkii aan ku wareysanaynay gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade iyo gudoomiyaha gudiga doorashada ee xisbiga FEB Ibrahim Dheere oo ku sugan dalka Ethiopia magaalada Addis Ababa ama Finfinne halkaas ayuu ku egyahay akhyaarta sharafta leh ee martideyda sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb gasheen waan idinkaaga mahadcelinayaa barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay idinla socodsiiyay anigoo ah daahir mudiir dhanka farsamadana Mahdi daawadiyaasheena idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad nala socotaan bilow ilaa dhammaystiran waa inoo barnaamij kale oo xiiso leh wasalaamu calaykum